الرحمن الرحيم قدونك دمان حلبانا ضل بضل قلع برشاد رايتك قدقى دستورك يا الله بضل قديوك الله السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا سنقاي سنو حلبانا ضل شرفت له وحان هل كان كفر دناسي ده وشيغي لبضل حلبانا ضل يرادا ها ومدى سوماليات بينك كوبان دانو مدى سوماليات كوبان هاي وحن اسكو راعناي او انسخينينا دستورك لفرو ادي دستورك لغا شقينينا وحا لو باهن يهي نيت سمي يا وناد يا رجب في عن امده الصوماليه نغا رجينيس انينو كغا شقينو ان وحن كو فرحسنahay ان البرلمان كان كميد يهين دلينيرو ان ابيتيدو هايسا ان مسكح نظيفه له او رنتي قودبدا سي وناغسن أو سوقي حيو كم إذا ها يركي شل يرهاست هل جو بدلو واحد دعاء رنتي وحيالا وكور لما ياكشرة واحد كشرة سيدا لمبر كل يرى هذا إبر حساب تحب كم بدلو سيدا نبنا واحد كشرة سياسيين سيدا صور ربع هذا بدل يرى ذا مسكح ذا نظيف تله إن يبدلان واحد نقد جيا هل كان باق وبس وشيدين يا الرنتان در إلهي يا مسؤوليتي أنا دارني بانو بشقيننا واحد ربنا قفل با مسكح جيسة رأي جيسة يا واحد لنا قطع إن هالكلام قد ضاد برشاد الرئيس كأي واحد إنات هاي أو check and balance السماينة سو إن لا شوكتة هل كان أنت صاب بقول قف كذا مشقين كران واحد لجوايا وآه ومدة صومالية لكن قفكم مركان هاد بوق عن سراه آخري أن يدفع عنكو آخريه واحد قرانا يا واحد عن كشقيني لكن هدي حسن شيخي قد حم غضا oo madaxweynaha oo ay muuqato mad qeynaan raali ka ahayn shaqadaas waxay noqonaysaa shaqo khalkhal leh oo qodob halka ku qoran baayaan dhaweyd min halkaas oo istaagay si khaldan u akhriyay waxaan rabnaa inaan si daacad iyo lillaahi ah oo maskaxdeena kaga shaqeyno qof u quuri kara rajankiisi ama umada uu matalo wax halka xun inuu uga qaado ma jiro laakiin in khalkhal la galiyo dastuurkii waqti baa inagu socda waxaan rabnaa xilligiisa inaan ku dhameyno waxaan rabnaa inaan juhdi galino rabadaan baa soo socota in maalin walba qof khalkhal galiya ama qof ma aragtay wali kursiga u sii muuqdo way ila khaldan tahay waxaan qabaa waxaan la yiraahdo xuduud beenaadka oo qofka soomaaliga ah 1940 laynagaga qaadin awood markii soomaalidu ay diida gumeysiga ayaa iyadoo laynagu xumeynayay ingiriisku inna wuxuu u jiray reserve area inna wuxuu u jiray dhinaca Kenya marka inaan inaguna ayidno oo dhulkeenii iyo dadkeenii aan sharciyeyno ila ma wanaagsana marun ba iska imanaysa wax walba waqti bay leeyihiin waxaan rabnaa inaan umadeenu Soomaaliya sida loo xusay aynan kala soconayn waxaan soo dhaweynayaa baaqi gabdhaha oo laga aqbalay waxaan u mahadnaqayaa ragga xildhibaanada ah geesiyada ah walaalahaya ah oo shalay noo saxeexay nagu taageeray waxaan cambaareynayaa saaqid siyaasadeedka doonaya maalin walba inuu halka maskaxda iyo jihadii ee goluhu ku socday uu maran habaabiyo Soomaaliya ha noolaato.